shirkadda najax waa shirkadda dhistay isbitaalka guud ee degmada Ceeri Gaabo isla markaasina waday muddo 2 sano ayaa ka warbixisay marxaladii kala duwanaa ee isbitaalkaasi soo maray iyagoona sheegay in ay maanta si rasmi ah ugu wareejiyeen madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi isla markaasina uu isbitaalkaasi yahay mid dhameystiran haatan waxana ugu horeynba halkaasii ka hadlay injineer Ismaaciil Maxamed Aadan oo ah gudoomiyaha shirkadda najax construction company ee gobolka kada najax faraciyada Ceeri Gaabo iyo guud ahaanba najax construction waxaanu halkan ku wareejineynaa maanta aan madaxweynaha gudoonsiineynaa 24 qaybood oo ka kooban yahay isbitaalka Ceeri Gaabo ee gobolka Sanaag ee magaalada Ceeri Gaabo 24 ka qaybood oo kala ah 8 mashruuc oo cusub iyo 16 hore u jiray waxa ku jira oo laba mashruuc oo inagu cusub ah labadaba ku dheeraada oo water supply system ka biyo gelinta guud oo la casriyeeyay wax badan laga qabtay iyo solar system loo sameeyay adiga leerka ee isbitaalka oo habeen iyo maalinba shaqeyn karaya waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa guud ahaan shirkadda najax aan ugu duceynay in Ilaahay ugu dalo miisaanka xasanaadka mashruucan qiimaha badan ay soo qaban qaabiyeen hirgeliyeen waxa mashruucan uu soconayay muddo leeg 2 sano ku dhawaad 2 sano ayuu soconayay wuxuu ugu dambeyntii ku dhamaaday si guula waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda caafimaadka guud oo si wanaagsan loo shaqeeyay inkastoo baxda tii isbitaalka ay xogaha waxsanaaniyada ka jirto haddana waxaan aad ugu mahadcelinayaa wasaaradda caafimaadka guud ahaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo mashruucano furay oo furitaankiisa qayb ka ahaa bilicdan iyo miisaankan iyo midabkan buluuga gudahaana qoraalada cadaanka ka ahay oo astaanta najax ay ku dhisto shirkad mashruuc fara badan oo dalka guud ahaan tiya gudoomiyaha shirkadda najax ee gobolka Sanaag oo hadalkiisa si wata ayaa sharaxaad ka bixiyay dhismayaasha kale ay shirkadu ka wado guud ahaanba gobolka Sanaag gaar ahaan degmada Ceeri Gaabo iyo waliba kuwa ay haatan dhameysay shirkadda najax waxay ka wadaa dhowr mashruuc ee magaalada Ceeri Gaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag oo dhan mashruuc kala duwan bay ka wadaa qayb hodheela guryo xafiiso shirkadeed wasaarado sida wasaaradda caafimaadka oo hor u dhisnay isbitaalkan oo shuruuci ugu weynaa ee mashruuca aan oran karo waa mashruuca ugu weyn Soomaaliland oo dhan ahaa ayaanu ka dhisnay shuruucan baa ugu weynaa marka mashruuca Soomaaliland ugu weynaa laakiin hudheelo sida hudheelka ugu baad dhammaa guriyo dhismaa meherada ganacsi dhamaantood kuwa wada hirgelinay qaarkoodna way socdaan imika si waafiye bay shirkaddu uga shaqeysaa gobolkan iyo guud ahaan geeska Afrikaba oo dhowr dal oo kala duwan ay imika ka shaqeysa shirkaddu aad baan ugu hambalyeynayaa dadkii ka shaqeeyay iyo injineerka guud ee shirkadda Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV magaalada Ceeri Gaabo.